ناقصن مركلة وأحمد فارح حسين أحمد درر إيو عشر كي and صدي هذا كم إذا تحانها كورس كان كذا حلينا برشذا محلية ذا كمبيوتر نتورك and مركا عشر كان بيني لو حنا كذا حلينا وحنا ذا تيبس of the network and tables of the network مركا and وأما جست قيبها وكلبحه محلية ذا exactly and network. So and محلية ذا tables of the network. Tables of the network مركا أما different tables of the network أما نوعية ذا وكلبحه internet I mean network مركا كهالينه and محلية ذا وحنا هنا الأول قيبوط قيبلي ذا local area network metropolitan area network wide area network your personal area network صدح ذا أوسرية أي أو عنصر من مد بين أرك دونا exactly مد كستا محو قبتا كون ما الاستعمارة هي exactly هالكلو بيستعمارة right so local area network وقيب كم ذا network just مركي network اسكو حرنو أي نركبنو أي أو حصوب هي network ملامبا ممامبا مبامبا مستوى so local area network وكا أوير من أورك هنا بانك أو باكير local area network وجست النتورك أي نقص سمعنا هل بيلين أما دور اسمه هل اسمه أما سكول كو كلا كان عضو كلا ماركت هاي exactly اسمه كون ماركت هاي and ماركا LAN network that's used for communicate among devices ماركا in building cars marka ama home ko kale waxa yaala device fara badan sida computerada iyo maxan ku devices ki switches ki routers ki wixii kale ee maxan ku la isticmaaliyo maxan u isticmaalna marka LAN marka enables the sharing of resources such as wireless hardware devices that may be needed by multiple users so and just why ne ka soo hadalnay introduction ka ashar ka hore in muhiimadda ugu weyn ee maxan ku dhigay network ka in it type sharing of resources and information and that all stuff and marka just marka network la sameeyo waxay ku sahlaysa marka in data di la share kareyo marka size ka waa limit marka fiiriso and normally waa few hundred meters la and adiga maxan ku raday and 100 meter la 100 meter laakin mile maxan ku raday and waa inaysan ka badan adoo almost waa waxa wixii 1 mile ka yar ayeen waxaan oranayna exactly and lanka in ku sameeyna kan marka lankaas marka dhowr dhismo isku tagay noqon karaan ama hal dhismo weyn oo ballaaran noqon kara dhismahaas lanka inta ama xaafad isku xiran oo inta ka kooban network in ku sameeyno ayaa waxa la yiraahdaa exactly lan waa local not just international ama why waa local and area network and is fast with the speed from 10 megabyte per second to 10 gigabyte per second so speed ka waxa weeyaan waa inta cable ka xawaaraha uu jarayo ama laatada la gudbinayo ama la dirayo per second marka daatada waxa lagu isticmaalaa exactly per seconds kilobyte per second you know and megabyte per second gigabyte per second so and speed ka network taariikh isma ka fiirso mar marka dambe uu ka soo bixinayay oo waxaan korday in maxaa la isticmaalay hadda gigabytes you know gigabyte per second 100 gigabyte per second list model requires a later wiring typically a single cable in connecting each device so marka fiiriso and maxaa la yiraahdaa and wiring car because mesh wise ka local cable is ka faraha badan ay u baahan tahay marka exactly u yartahay computer ka sax halgeen one cable u baahdo marka qiimaha marka wii ka hooseeya marka loo eego one iyo exactly maxan ku rada one LAN can be either wire or wireless iyadoo LAN ah hadana waxaan isticmaalkana wireless oo aan maxan ku rada cable isticmaal ama wire oo aan cables isticmaal karno waxaan isticmaalkana cables kala isticmaalo twisted coaxial maxan ku rada cables fiber optic cables can be used to wire a network so and cable is our topic done or you know imon don exactly and twisted bird warm high coaxial fiber optic cables yellow kala qabsan later roman ka hadona kaas every lan marka waa sidoo kale waa in isticmaasho oo in la yiraahdo wax leeyahay protocol inu hore cashar kor ku soo arnay oo ah exactly rules ke ama languages ke isku fahmayeen exactly and these devices marka la isku xiro and node disk waxa weeyaan waa computer ama network marka la isku xiro device kasta oo network ka mid ah noqonaysa node so node kaas marka and lan ka waxa isku xiran marka isku xirto waxa noqota
ايه وحلية تبولج تبولج شكون اسنا اكزاكتلي وحلية باس تبولج رينج تبولج ستار تبولج هايبريد تبولج ايه محن كل اول ديس ثينكس وحوين وين كهل دي دون اسنا وعشر نص وصعدة وليتر ان كهل دون اسنا سوبر كادت فيرسو وكمبيوتر اسكو حيران و جست ان لوكالي محن كل اسكو حيران الفنتج كلان كهل دين في ايرنا سبيركو فيرو هاي كوستيك وكفي اي هاي مكتشمي كوكال سكيورتي سكين ايميل سكين استعمال يرسي صوص and محن كل هذا شيرين أو إنن exactly شو سوسك شيء. this adventure packet expensive to install إن الله ركبه أو الله يحيره أو الله سمعه somehow expensive requires administrative time وحيبان ت وقت محن كل هذا معمله and file server or file server may fail and تنم عنده وحويين file server صارهان and network مركان سكوا حرنو and وحن استعمالنا and صار كوا أشتغل نقيت practical كان file server oo ah server ka u qaybinaya maxalliil hadaay file shan network oo uu share garanayo so file ka hadu file server ka hadu down grobo markaas data di uu share garanayo dhan markaa waxaan qornaysaa iyana down bay noqonaysaa cable iskuna way way go'i karaan ama maxan korda way cilad grobi karaan dil cable iska hadu xumaadana iyana exactly what disadvantage kale u leeyahay lan so that's a lan aan fiirno marka man metropolitan area network so metropolitan area network simply وكون يهي محلي يساقو ونتوك خارينا ايها اما كوفيسان اما استعمال لغا استعمال ايو and الا مقال دودن اما global كودن اما محنكورة ذاي regional and محنكورة ذاي exactly geographical area مركا تيارو حيث one building اما one dismay اما just in health school اما something like that لكن كنو large computer network that usually spans a city or large campus كاليتي و campus كتشامة عدوه كالي ووين وكالي تسانان وكالي قابا دي global كوين بي او محنكورة ذاي مقالوين كاس قولة ذا ووين اتخانو قابا كوين بي نكو حلوش large campus كي دي campus بيحا تشير انتاس او كيلومترو سكوير وكالي اكو تشير exactly او دورو مقالو لسكو جاي هدو دون الاكبا and man marka and is optimized for a large geographical area than land yidhu waxay gaari karta ama ay ka shaqeynaysaa large geographical area distance weyn marka loo eego land ranging from several blocks of building to entire city waxay ka bilaabmi kartaa dhowr dhismo isku tagay illa magaalada oo dhan marka magaalada ku xiranta marka magaalo weyn iyo magaalo yar marka exactly waadiga waa dhismo ama maxan la weydiiyo magaalo maxan kulada ama and the geographical area ballaran weeyaan ila maxan kulada 50 km oo kala ah meelaha soo kale and man might be owning or operated by and a single organization but it is usually be used by many individual organizations and organizations so this means and just the ama organization kaliya handle garanayo iskale ama individually ama many organization inta maxan kulada way noqon kartaa man marka waxay u shaqeynaysaa sidii high speed network jalo sharing of regional resources you know marka iminka sidii lan kima oo one building halka ki wa resource bal wadaagaya iyadoo meelo kala gedisan oo magaalada kamid ah kala jooga ama regional area meelo kala gedisan for example kale qodobka labaad wuxuu leeyahay man typically covers an area of between 5 and 50 kilometers diameter. So that means ila 50 kilometers. Waxa u dhaxeeya waxaan oran karnaa wa man marka network exactly ayno maxan kula isticmaal karno. Waxa kamid ah salaahan telephone line companies ko kale oo maxan kula dayay cable TV networks and all stuff. And markan fiirina hada sawirkan oo kale sawirka hada midig tixiga markan fiiriso exactly waa wan isagu wan ka wan arki doona waqti ku xiga isagu waxa loo isticmaalaa maxan kula lamo maxan kula daa exactly and lan markii la isku xiriyo sidoo kan waa hal lan kana waa hal lan so lan ka waxa isku xiraya internetka soo wuxuu noqonaya exactly and kan sadu jeedo waa anada and maxan kula daa in picture ama network ku saabsan magaalada oo dhan ka soo schools network and school 2 school 3 halka maxan kula daa education center soo way isku xiran yihiin waana marka waa la isticmaali karaa maana marka waa la isticmaali karaa for this one right one area network one covers a large geographical area such as a country continent or even whole of the world so just the isaga we could do entahay in labadi horo kale wa exactly markan isku xirano magaalo to magaalo ama magaalo ila magaalo kale ama wadan ila wadan kale ama qaarad ila qaarad kale ama dunida oo dhan markan isku xirano ama network dunida oo kale sida internet ko kale and waxaan oranaysaa waa wan marka wankaas marka exactly waxa la isticmaalaya routers oo maxan kula daayo signal ka tooraya oo iyo maxan kula satellite key all these things and wan marka is two or more lands connected together
so waa laba LAN iyo ka badan markay isku xirno soo xay noqonaya LAN for example kale hal network ayaa wuxuu ka jira oo LAN magaalada Las Anod LAN kale ayaa wuxuu ka jira magaalada Garoowe LAN kale ayaa wuxuu ka jira exactly magaalada Galkacay saddexda LAN ayaan isku xireyna saddexda LAN markaan runeynaa isku xirno then waxay noqonayaa marka in waan baan isticmaalnaa exactly waxa noqonaysa waan local kinu wuu jiraa oo local area network wuu jiraa markan halka Las Anod aan joogno waa exactly waa local area network dhinaca markan joogno magaalada kale Garoowe waa local area labada marka la isku xino waxa noqonaysa exactly just waan baan soo check of a create distance man wants may transmit of a data of a least high speed phone lines wireless links such as a satellite so a distance ugu marka markii la yiraahdo maxaan ku raadayaa from city to city ama country to country ama continent to continent wa dream is marka speed ka ma distance very very high ah ayaa maxaan ku raadayaa multiple lines can be connected together using devices such as bridges routers or gateways which enable them to share data marka LANs kaas marka way maxaan ku raadayaa LANs fara badan marka isku xirayso waxaan u baahanahay marka device-ka caadiga ahna waa chapter-no cashadano inuu imaan doona oo inkaga hadlano network components bridges ka routers ka gateways ka switches ka hubs ka maxaan ku raadayaa routers ka noolsa and example ka ugu caansan waan ka san hor u soo sheegnaa waxa oran karnaa waa internet ka waxaan raahno and right so kugu dambeeyay waa personal area network ban Ban is just the one network hal qol oo kale ama hal xafiis oo just the one individual network sahan kale ee markaad fiiriso hada sawirkan and xafiiskayga ma qolkaaga waxa sameyn karta just one computer iyo ama laptop kaagi mobile key iyo printer inta sabtana isku xirato just waahan orana wa personal exactly personal area network so I hope in a fantasy message la soo cashar ka xiga bye bye